gudoomiyihii ay dhowaan doorteen xubnaha komishanka doorashooyinka ee Soomaaliland Kaltuun Sheekh Xasan ayaa sheegtay in guud ahaan aanay ogolayn guddida uu haatan soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay tilmaamtay inay diyaar u yihiin guddi dhexdhexaada, balse guddidaasi aanay ahayn kuwa dhexdhexaada. Kaltuun Sheekh Xasan ayaa si toosa waxay u caddaysay in awoodaha sharciga, maaliyadda, iyo sidoo kale maamulka uu ku takrifalay gudoomiyihii hore Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac. Waxaanay sheegtay in ay taasi tahay mid uu xeerka ku jabiyey. Waxay tilmaamtay qodobo kala duwan oo ay mid u dul istaagtay, sidoo kalena soo bandhigtay sababta keentay khilaafka oo ahayd in gudoomiyaha hore ee komishanka doorashooyinku uu isagu sharciga ka leexday. Waxaana Kaltuun Sheekh Xasan ay guud ahaan soo jeedisay qodobo kala duwan, sidoo kalena waxay tilmaantay in ay xilka si rasmi ah oo waafaqsan dastuurka iyo xeerka komishanka doorashooyinka loo maray xilka qaadistiisa. Kaltuun Sheekh Xasan oo qodobadaasi iyo nidaamka maamul musuqmaasuq maaliyadeed ay sheegtay inuu galay gudoomiyihii hore ee komishanka doorashooyinka ay ku tilmaantay guud ahaan sidana: ma jirto wax dhib ah oo ka dhacay komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaa keliya oo ka dhacay komishanka doorashooyinka qaranka oo ay sameeyeen isbeddel ku yimi hoggaanka, iyadoo la beddelay gudoomiyihii hore ee Cabdirashiid Riyaraac, la doortayna gudoomiyaha cusub ee Kaltuun Sheekh Xasan oo aniga ah 7/20 bisha afraad 2022. Doorashada waxaa loo maray sifo sharci ah oo markii horeba lagu doortay gudoomiyihii hore sida uu dhigaya xeerka doorashooyinka, xeer lambar 19/2020 qodobka 13-aad oo qeexaya awoodaha komishanka doorashooyinka. Ma jiro, manay dhicin marnaba wax khilaaf maaliyadeed ah oo xubnaha komishanka doorashooyinka qaranku ay si gaar ah u codsadeen oo soo dhex galay xubnaha komishanka doorashooyinka. Waxaa isa jiray khilaaf maamul oo soo jireen ah oo uu abuurayay gudoomiyihii hore komishanka doorashooyinka qaranku. Haddaba, qaar ka mid ah khaladaadka uu ku kacay gudoomiyihii hore ee keentay xilka qaadistiisa: wuxuu ku takrifalay awoodda komishanka, wuxuu fuliyey awaamiir aanu kala tashan xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka oo sida uu dhigaya xeerku ah guddi sare oo maamusha doorashooyinka, go'aamadana u gaara hanaan guddi si waafaqsan xeerka doorashooyinka, xeer nambar 19/2020 qodobka 13-aad oo qeexaya awoodaha komishanka doorashooyinka qaranka. Xeerkan doorashooyinku wuxuu yaqaanaa oo keliya komishan ee ma yaqaano xubin keligeed xeerka isku koobta. Waxa uu faragelin, maroorsi iyo is-hortaagid ku sameeyey shaqooyinkii guddi-hoosaadyada komishanka doorashooyinka qaranka ee qaabilsanaa hagidda iyo jihaynta shaqada maalinlaha ee komishanka doorashooyinka qaranka. Wuxuu si badheera ugu sheegay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka inaanay awood u lahayn fulinta howlmaadmeedka shaqo oo ay ku kooban tahay oo keliya isaga iyo agaasimaha guud. Xubnaha inta kalena ay yihiin board of directors, waa kelmadaha uu isticmaalay. Wuxuu is-hortaag ku sameeyey magacaabistii iyo xulashadii shaqaalaha xarunta dhexe oo ilaa iyo hadda qaybo badani bannaan yihiin, iyada oo bilowga diiwaangelinta ay ka dhiman tahay wax ka yar bil. Wuxuu carqalad ku noqday isla markaana is-hortaagay fulinta jadwalka diiwaangelinta oo uu hadda ku yimid dib u dhac keeni kara saameyn badan. Wuxuu ku takrifalay maaliyadda komishanka doorashooyinka qaranka si ka soo horjeeda xeer nambar 19/2020 isaga oo gaaray go'aamo maaliyadeed oo aanay ansixinin xubnaha komishanka doorashooyinka qaranku, isla markaana laga qariyay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka ee u xil saaran la socodka maaliyadda. Wuxuu u maamulay si baalmarsan sharciga doorashooyinka iyo hanaanka qandaraasyada komishanka doorashooyinka qaranka, qandaraasyo muhiim u ah doorashooyinka soo socda sida qalabka lagu hubinayo codbixiyayaasha maalinta doorashada oo loo yaqaano biometric voter verification system oo ay lacagtiisu dhammayd $2 million, kaasoo komishanka doorashooyinka qaranku haba yaraatee aanay wax xog ah ka haynin nidaamka uu u maray.
waxaan cadeynaynaa in xubnaha komishanka doorashooyinka qaranku aanay lahayn wax saxiix maaliyadeed ah oo aanay sinaba u isticmaali karin lacag aanu guddoomiyuhu aan sixinin. Lagumana saaro magaca xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Saxiixa lacagta waxaa iskala guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka iyaga simaha guud. Lacagta lagu maamulayo gobollada marka ay hawshu socotana waxaa si toos ah loogu diraa shaqaalaha gobollada ee komishanka doorashooyinka qaranka iyagaana xisaab celinta toos u soo gudbiya. waxaa jira lacag aada u yar oo ah bitikaash ama kharashka maalinlaha yaryar iyo loogu talagalay oo lagu galo howlgallada gobollada ee diiwaangelinta iyo doorashadu ka socoto. lacagtaasna waxaa ka mas-uul ah xisaab celinteeda xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. komishanka doorashooyinka qaranku waxaanu diyaar u nahay in la soo diro guddi baadhiseed oo madax bannaan oo baadha arrimaha komishanka doorashooyinka qaranka. waxaanan rumaysannahay guddiga hadda la soo magacaabay inaanay ahayn guddi dhexdhexaad ah. waxaanu ku talinaynaa inaan maanta la burburin intacabka Somaliland ay soo dhisaysay muddada ka badan 20 sano iyo sumcadii Somaliland ka heshay doorashooyinkii dalkan ka qabsoomay ee 2017 ee lagu doortay madaxweynaheena qaranka iyo tii 2022 ee lagu qabtay doorashooyinkii isku sidkanaa. waxaanu rumaysannahay in aanu si sharciga waafaqsan uga qaadnay xilkii guddoomiyihii hore kuna dooranay guddoomiye cusub si sharci ah. waxaanu diyaar u nahay inaanu sidaas ku qabanno xilkii aanu ummadda reer Soomaaliland ugu dhaaranno, taasoo ay ugu horreyso qabashada diiwaangelinta codbixiyaasha ee bishan dhammaadkeeda ku midaysan doorashooyinka ururada ama se xisbiyada iyo doorashada madaxtooyada ee ku midaysan sannadkan dabayaaqadiisa. waxaanu ka xunnahay in ay niyad jabaan daneeyayaasha doonaya inay u tartamaan doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. waxaanan u sheegaynaa inaanan diyaar u ahayn dib u dhac xaggayga ka yimaada. waxaanu ballan qaadaynaa in aanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland kala shaqayn doono fulinta qabsoomidda doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxweynaha sida uu ballan qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu diyaariyey qorshaha maaliyadeed iyo hawlgal ee lagu qabanayo doorashooyinka. arrintani ayaa ku soo hagaagaysa guddidii dhowaan madaxweynaha Soomaaliland uu u saaray xubnaha komishanka doorashooyinka, balse guddoomiyaha cusub iyo xubnaha komishanka doorashooyinka ee kale ayaa ah kuwa israacsan, halka Cabdirashiid Riyaraac oo ahaa guddoomiyihii horena uu yahay keligii. waa Maxamed Cali Xaashi, Telefishinka Badcas, magaalada Hargeysa. dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. abka dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.